waa tahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto codkayaga iyo muuqayaguba idiga soo gaadhayo. Waa barnaamijkii xiisaha gaarka lahaa ee hal abuurka hirgalay toddobaadba toddobaad ayuu ka xiise badan yahay. Toddobaad hal abuurba hal abuur ayaabad moodaaba inuu ka hal abuursan yahay. Caawa waxaa marti iigu ah barnaamijkan hal abuurka hirgalay Nuur Maxamed Nuur oo ku magac dheer Taabir, magaca miskiin lagama aha baa loodhan jiray. Nuur, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Star TV iyo weliba barnaamijka hal abuurka hirgalay oo aada kusoo dhaweynaya. bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdaha iwad mahadsan tahay walaal, waan ku dhowahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha kaawal kale barnaamij TV-ga caanka Star, gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa walaashay Xamda oo igu marti qaatay barnaamijkan isaga ah. Waan soo dhowahay walaal. Waa tahay salaantaas annaguna mid lamida baan ku leenahay Taabir. Hore waxaa loo yidhi hal abuurku hadalka iskuma fiicni xagga maasada aynu gudagallo. Maasadan dheemanka waxaa la yidhaahdaa kule waa inantaa magaca quruxda badan leh sidan filayo, waana maase jacayl ah, bal aynu ku daahfurnay horta intaynanu maasada u gudagelin. Taabiro, jacaylka sa isku tihiin? Wallaahi jacaylka waan isku wanaagsanahay. Waxaan ka sheekayaa waa jacaylo iyo arrimaha dhalinyarada inta badan. Marka de kolley jacaylkuna noloshu qayb ka yahay. Markaasi dhalinyarta kuntu baa ku hayo kuugu wanaagsan aan ku hayo weliba. Waa tahay anagii daawadayaashu waxaan sugaynaa dheemankaha iyo bal halkaas isla martaan jacaylkii. Mahadsanid walaalo. Mahadsanid dheemankaha. Haddaan yaro hordhac u sameeyo waxay ku timi qiso. Waxay isku jirtaa ammaan iyo jacayl iyo weliba duco. Waxay ahayd mahabeen habeenada ka mid ah nin aan saaxiib nahay oo liibaan la yidhaahdo, baa waxaan joognay xaflad aroosa. Kabacdi anagoo xafladii joogna baa waxaan xafladii joogna iska xafladii ciyaarayna baa waxaan aragnay habluuta waa hableenooda qurux badanee inaan aada u qurux badan oo labadeedaba aada noo soo jiidatay. Kabacdina inantii aada baan uga helay runtii isna uu ka helay labadeedaas ku qabsanay. Waareedha inantaan waan la hadlayaan waan la hadlo waraan kulana ka fara dhuudhuubane. Dagaal baaba ka dhacay? Absolutely. Kabacdina waxaan ku waranaa ka fara dhuudhuubane aniga iidda. Orod buu igu dhubalwaayey inantii baan u tagay. Runtii waad ka khajalaysaa inaan horey isu arag meesha population fara badan uu joogo. Kabacdina inantii baa intaana aniguba la hadal iyada igu tiri walaal ma Nuur baa anoo agtaagan oo ka yaraa baabaqanaya. Kabacdina waan naxay, waxaan siri dambar waan naxay oo hoostaan ka naxoodo waan yara khajalay. Haddana waxaan siri maasha alla war ilaahay baaba kaa soo dhaweeyey intaad oran lahayd bay ku tiriye hataa bay ku garanaysaaba. Dabeetana haa walaalo iyo warantiyo waxay isku xigeen macalin ma fiican tahay. Tiwaan tatan aad uga naxay runtii. Marka macalin umaan ahayn laakiin iskuul markaan ka hawlgeli jiray shaqaalaysa ka mid ahaa ayaduna dhigan jirtay muddo sanad ka hor ama laba sano ka hor aan ku qiyaasay. Si fiican uma garanayo. Habluuna dee imika way sudaa bidaanatii maanta kaa tagtu maadaree beriyado qaab kale ah ku imanaysaa. Kabacdina waan naxay runtii markay macalin la tiriyo waa Nuur baa tima farxad iyo waxay isku xigeen haa walaal ma fiican tahayo. Macalin sumo wanaagsan idoo macalinkii baan tatan waan naxo waan isdhaafdhaafiyo walaal tumaad ahaydo ayidaa ka wax qoladaloo kalena aska dhex tuuray. Kabacdina inankii baan u tagay inankii baan anoo dakha jarsan oo gargariyay markaa arkuu isaga yimiyo isagii baa igu warnata ku warnata macalin bay tiriyo meel laga dhaqaaqa malahaye inaga dhaqaaji. Kabacdina wallahi inaan ka dhaqaaqayn buuray inantii buu isagu waa adeeg markuu warnata aniga adeeg macalimiin intuu i garanayso ixtiraam iyo sharaf iyo karaam aan isku leenahay inanta hawsheeda halka ku jeesha halka ku jeesha iyo maya wallahi waan la hadlayaaye markaan ugu tagay loo reed u tagay inantii u tagay inantii lambarka uu ka qortay way heshiiyeen waxaabay gaadheen buu wuxuu yidhi inantii habarra tabeela socota bay ku tiri arooska nimid xaafada noocay noocaasa baan degannahay. Kabacdi waxaan doonayaa hata ma gaari mootaan sii qaadideen markaasa u gaari gaari u gaari mu wadan uu naxay haa buu dhibataan. Kabacdina igu soo noqdayo waa aheedha inantu baskaasa raadeen waan qaadayaada baskii fuliya buu dhibataan oo halkiina degelaya. Kabacdina waxay igu noqotay yara ama kaag halkii waan xoogaa yara taagtaagnayn inanta adoo reed uu qaaday waxbayna sheekada kuu daalinne way saraaceen inantii idadeed buu qaaday guri buu geeyey xaafada argasa ka xaafada argasa xaafad kamida ku yaala. Kabacdina inantu dee imika tiberiga horeda waa lasoo guriga la isku tilmaami jiray kaintaa kaale waa loo jiray imika waxa tiktok whatsapp instagram kii xubaa la isweydiiyey la markii waa la kala qortay
lambarkii waxa uu sameeyay qalin buu gaaray ka way telefoonkiisa aan uga sii tagayo markii uu wareeka la soo hadlay telefoonkayga ku dhacsan waran kala soo hadlay oo telefoonkaaga si hayso kabacdina telefoonkiisa uga sii tagay inantii uu meel uu kaga qoro lambar garan waayay tan qalin buu baarbaaray corruption buu ka helay corruptionkii uu gaariga muraadiisa hore lambarkeedu ku qoran kabacdii uu iska tagay subaxii wala soo hadlay warinantii lambarkeedii ii soo dir oo ii soo qolwaka ku qoran dhashka warkay lambar kale oo aan la dhahay halkan waraaqay waxa la geliyay dhashka warka gaariga waa lambar warqad ku jira ku qornaa uu yeeri lambarkan uu xiray uu garaacaa uu xiray uu garaacay intii sidii waadu marka inta badan baa urta xanka timaada waxa dhacda muraayada horaa laga soo qaraa magaca kabacdina inantii lambarkii sidii uu ku waayey gaarigana dabcasha kabacdi baanu iibinay maalintii bugu nor lambarkii soo yeerisay maalintii muxuu ahaayo de waa kii muraayada ka qoraa maxaad gaa lambarka isku tiri gaariga inanta ku qor muraayada hore war maana muraayada inanta lambarkeeda ku qorayo de waa bil kabacdi gaari inuu dhaafo anaga inantii dhammayd sidii baa lagu leeyay absolutely kabacdina maalin maalmaha ka mid a baa waxaan isugu nimid anagoo labadayda wada socona sanad kabacdi baa anagoo suuqa hargeysa dhex marayna baan anagoo waliba talasoomta horteeda ishaarada marayna ayaan inan isu eegasaa kashoonanto aniga way garaysaa da marka hore way garanaysa isagana aan umigu tuumaysaa lakiin gaaru may garateen kabacdina waxay igu tiri iyadoo intaysaa noo soo eegsay inanto aada u qurux badan oo dadka ka muuqatahe datan waan u yar fiirsan aniga waa inantani maa inanti maalinti ahayno wl isaga baa naxay kabacdi xilli uu degay baa maa arga gaaligu uu ka degay daaqada furan baa arga gaaliga waan soo xiray ninkii baa deetan inanta hor istaagay hadduu yidhaahdo dee intaa gaari baa lambaa ku qoray kanbaa kanba lagama yeeliya dee waa beenada tahay baa la odhanaya markii horeba waxbaa ka dhacay kabacdina waxaa dhacday markaa inankii xoogaa waxa arkay ninkii hodhiidaysan oo inantii hortaagana waxaa la wuxuu kula hadlaala ood muddoni sida nin waala fara un tagtaagayoon kabacdi markaa dareenkii halkaa ka dhacay inantii iminka maasha allah way isku wanaagsan yihiin way isku urisadeen alxamdulilah heer bay gaadheen absolutely ha markaa inantii quruxdeediina waxaan ka imaansadu ka tilmaamaysaa siduu isagu markaa noqday xaaladda markaas kolley hal abuurka waxaa la yidhi markuu haddaad iminka maanta igu taraa gabay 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 aniga xamd ahaan gabay samee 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 waxaa laga yaabaa waan kuu samaynaya laakiin ka mar anuu aan ku arko si kale ku arka ma dareen kale ku arko aan kuu sameeya inuu ka xigmad bato kabacdina adu maansadu ninkii halkii taagnaa qaabkii uu taagnaa wixii meesha ka qabsaday ay ka hadlaysaa dheemanka ha laydhaha waxaan badiyay hordhaceeda waxay ku bilaabmaysaa dharaartii ugu horreysay markaan dhaayaha ka qaaday jidhkaba dhidid baa iqooyey waxbaa dhimarkayga qaatay sidaan ahay dhoorre mooge dhabcaal maran oo la jiiray shoog baa igu dhigay dareen leh anoo dhaqdhaqaaqa haynin dhannaba aan eega haynin sidoon ahay udub dhigaysan ayaan dhidbanaa horteeda kolkaan xoogaa dhammaystay daqiiqado kooma dhaafay wuxuun baa ii dhawaaqay waxaan la dhakoolay afo marka anu isagii baan cabirayaa isaga xaaladii markaa ku dhacday baan cabirayaa anoo dhigar qabin xanuuna haddana dhinac baan u liitay wareer dhakafaar ka qaaday dhallaanka sidiisa ooyey dhadaa igu soo da-aysay bannaan dhaxantaan u jiifay dhinacna qoraxdaa i haysay cadceeddaa igu dhacaysay kulayl dhamac bay shidaayay dhannaba maan eegahayne adaa igu dheersanaayey sho waxaanu ka sheekaynayaa waa xaaladii markii wiilaga lex jiray maaha awshow dhaladeedka beenta naftaydani dali dhacaysa xusuus dheer baan muqurtay halkaasay markaa maasuka halkaas intaa hore waa humaagiyo waxaan cabirayaa wixii isaga markaa qabsaday laakiin halkana ka bilaabaysaa maasadu dhammaan hableheenna geeska markaan dhex mareen ileeyey marnaba dhaayaha ma saarin midaan kugu dherariyaaye waxaa tahay gaari dhowrsan xishoon dhaqan iyo asluub leh akhlaaq laga dheehanayo edaabta laguu dhammeeyey dhalaalka korkaaga saaran qofkii ma dhugtaa la yaabay sidii qoraxdoo dhacaysa adcoodoo dheelmanaysa markay godka dhinaca saarto adaa la dhagoo dhammaysa waxaa tahay dheemankaaha hablaha kulligood badhaama sunnaha markaa intaa dabeecadeedi iyo dhaqankeedi iyo quruxdeed yara sheegay halkana wuxuu ku tilmaamayaa quruxdinanta sunnaha lagu dhigay ishaada sankii dhararkaaga muuqa wejiga dhilan ee dhabeesha dibnaha dhigan ee astaysan cabaadhyaha lagu dhirbaaxay qoortee lagu dhaabadeeyey timaha dhabarkaaga dhaafay gacmaha aan kala dhacaynin dhawaaqa afkaaga yeedhmo markaad dhoollaha caddayso xoogaa socodkana dhaqaaqdo rag baa kugu dhaadanaya dhararka muuqaaga jaaha korkiisa dhammaystir korkaaga dhammaystirkiisa kolkaan dhaayaha ka qaaday
ندیگه کنات دواقی دشین نبی یوسف پاتی دشین نبی یوسف پاتی حتی قروح لس کد دافی آدای دحل که دقتی نبتیوان کو خشوعی سیدو آل کود میی دلیش لجوجود دیدی حمانت لگاگر دوری وناک لجوجود دهای طلقات لجوجود نشی دیگه اوج شرف بدناتی علمیه اوج دگن ولاتی سما اوج دیرناتی قیسکی کد دقا استانله خویه دی کد دشا آمانله آبی کد للا آباله لولای آدیگه الوادله نیکات اوج دحل نصیبله آدای رچدهای دوری آدای دیدبده اوج تاگی کل کاران اگر دمانین آدای دحلایون نفتی دا دمان حیط دا دحقاضی چایل کادای دیتی نبته دا آدای کیالی آدای دسایو هنکنه کد دوری کرسونی داده مرکز دلیگه اوج دیتی چایل کو اینو دن تعلمو دحلای نویحی قصایی دن کاغه مرکو کوایی دیبات اینو آبورو مرکز شرفتی ند دورتی مرکز دولای دنتنه هوشی نکودی رناتی لرارتیم ملمهنه مرکز دسایو اوج دیتی آیان آنها کوکو دارتی این آن دختر کو آرسو dhigaagana ku qofaan en waatay inaan dhaqso ku arooso dhigaagana kuugu faano waa inantiinta la waayay haddana dib loo soo helay calafku ina ajeeb yahay ayma sada dheemanka hayna tusaysa bal xagaayo wadanigi aynu kacno mar hadaynu jacaylkiigu daahfurnay maansooyin kale jacaylana tacabir weyn oo haya tacabro wad en xagaa iyo aynu u kacno hanu en hamuunyo iyo waliba wadanigi bal aynu eegno halka isla maraantaana markala walaal mahasanid maasa waxaan la hamuunyo waxa soo baxday 2017kii iyaduna niman dhalinyaro markaan saaxiibahay baan doos ku yara qabnay Soomaali ween iyo Soomaaliland adu shaqo aan samayn isku yara qabnay ka bacdi adu waxa iska ahaydun marka tartan suugaaneed naga dhaxeeyay oo laygu lahaa waxyaabaha ku taageeraysa dalkaagana Soomaali nimo ku diisa sheek marka su'aalo badan baa la weydiinay su'aalihii aan waxa ka jawaabay maay maansada ka jawaabaysaa waxa muhiim yar dhaba waxay tiri haalaydii maansadeeda higaadii gabayadeeda halkan ka aroora caawa hadaan guul oo manhaado inay horma go'an ahaato heshiis bay noo ahayde balan ku hayaa ma caawa halku intisuhu i geeyo wafnaanta nafta ku oogan aqligu waa hebasho gaara xusuustu hatay xumaato hamigu xeel dheer ma yeesho hoggu masku kugu qaniinay haddaad ka hayaami weydo hurudo oo aad hawaarto inaad mar labaad hantaaqo halaqu kugu eegi waayo adaa hebelow sugaayay hawraartani hogatuskeeda waxay hoon tahay ujeeddo hamuumiye anoo ku seexday anoo qatanaa habeenno haraad anigoo u liita hantida afrika oo dhan taala haddii la yiraa ku doorso haybadda somalilandan hubaal layguma karaayo inaan xornimada hebeeyo kaa su'aal baa leeyahay maxaad u hebeen weyd ku falasaa haayo sababtuna waxay tahay ano hogal roob arkaya agtayda daruur ku hoortay irkubah ii hibti qaayo hilaa xukun jeeri dhaafay maxaan xamar oo haraatay hawaaro boor ku haysto hankeedii haa talliito kii ay hobalaan ka hilsho unguri horor oo dhurwaaya horana aan ugu hilmaamay haddeer ugu rari hirweynka ka adagi dahabar dugaagba marka shanta soomaaliyeed baan ugu wanaagsan ugu fiican markaa aadan soomaaliland ahay markaan faanayo marka maxaad su'aal baa leeyahay maxaad ka wanaagsantay baa leeyahay waxaad ka wanaagsantay bal noo sheeg hubaanta talkayga taala haddaan wax yar kaaga sheego intaan huban nabadda kowde ilaa aqoonta laba dhe heeraabta afkayga saddex dhe hiddaha dhaqankayga afar dhe hal milyan oo aan hadeerto halkani kugu tusi karaynin iyana ku daro hal yow dhe hal milyan oo aan hadeerto halkani kugu tusi karaynin iyana ku daro hal yow dhe hoggaanka talkaygu haysto higsiga aan higsanayo inaan helo nolol wanaagsan dadka horay oo adkeeyay dadka hoos iyo kareeto habeenkii maalintiiba u howlan korqaadideeda nabadda halalaasigeeda haddaan askar daacad haysan dhulkooda u soo hibeynin naftooda inay huraanba miyuu hub kastaa xaqiiqda hor joogi cadaawahaaga askariga burigu waxa maqal qabtade kaaruna waxa maqabtay laakiin qofka daacada nuunin nuquu dalka dhiiggiisa u huraa waa askariga marka askarigu haddaanu kalsooni haysan oonu daacad ahayn dambe waxma difaaci karo marka ma soomaali baa nacibta waa lagu magaca soomaali baa diisa dabadeed marka dooda ka neegaaday hiddaha guud iyo tilmaanta haybinta soomaali baan hay hayeeshee gaar ahaanta soomaaliland baa hoy ii ah soomaaliland baa han ii ah soomaaliland baa hoy ii ah wadajir aan marka lixdankii baan ka sheekeynayaa wadajir anigoo u heelan markaan xamaray ku heesay ayaan ku hungoobay guusha xornimo anigoo haleelay hashaydu markay dhalaysay foosheeda anaa haleeyay hirbaa ii baxay kulayla hilaac beenaan haweystay waxaan idhi hibasho doono soomaali hankeeda xooji haruub alwaadhantaane
أنا هم قرا كبيري هيا شوان الدوفي قد يدا إجاه ويني هشيس بلبان أبوران ينا إجمعي هجاجين هروب كان أقولي يجو إجمعي هم بيني وحاسو دو حان كل لوبيا لكن ما أنت طلبان هيستا أود له طلبان هيستا أقول له دين بان هيستا إسلاما صدق لا تان هيستا دي وحكى لواس كتر عواس كا لنتاد تلك إجا هجاجين تيسا هجانا دي بوداسي محمود هيبان كواي لحلا جريدو هالشي هلي علي شام عاوي هبين بانك كذا قاقي أنت هوك إيل كسيح شيء أنا أحلى هين هنتاقو هو الكيس سومالي أوردن فنكي هي ساعة أوري هو الكيس جيس كأفريك أوردن هاي بدي مولان حسوسني سيدي هوغا وكي شيء هم بدي فقا شيء دافتي سيدي هوغا وكي شيء هم بدي فقا شيء دافتي كوسار با هوغ وديدي هوين كي يرد لانكا نفتي سأوه رد قاقي هل ضراء يقرد ماضي قلبي يكما هين كرايو انتان هبل هبل أشيغو رجي حرني ماذا هرسيدي أنا هو غرب أنا هو قيد الماضي أنا قبل ما هنتاقو هذي ما نكي قبوحدو لرارتي هو يدينو مركو هيجي راكن تالكو هو قضي بيركو بإستاغي هل بولوه أو فرامي هو قيو بايي كؤيدي هما قي وحي كوهيسي هن فيقو واسي صعداي تقالك أهر نفتينا أنا قو أصيدا ماني هو يني إلمه هذا مطير هذا أمن ينكي ذي سيجي هذا مطير هذا أراد تقالك قل إفل عديل لكن أي دعضا إني تير هذا وار محل ما شاء الله فلدامو أنا سيدا قارو تقال ككل وهل كنت مستح على طحم هذي خذ يبير كوبا استعجي هل بقوله أوفر مي هو يوبا أي كويدي هما جواح كويسي هفيق واسي صعداي تقال كأور نفتينا أنا جو أسيدا أنا هاني أنا كمان هليجة عبد أقول لك هو يسيستي إن أنا هولي ران كجورو هبر تدب إجا أهاني هل كاسد الطارن قالو حتى الحمر أي مودي وأني ممكن مركز كسر جدنا يشيني تاريخ ده حتى هل كاسم تطارن وقاطعتنا تاني يحمد مقلين تاريخ ده حتى نهينين أذو هكرنين إسكاغا هجات كبار ديايو هو يذا كوري ستابا سويال كتل كاغا هيبسو سويال كتل كاغا هيبسو وما صدي ودني إيه همويو إن كلي دارين بان أنا جيدا وضي عشبا وضي تعبير لفتر كيسو ودنيا دي باسي تشيدو تيو حابد مودابا إنو قبي جيسو بميال كلتيجي أن تعبر وحنا لي هاي أرتها الأبورني مذا؟ أنت هنا نوجد قلنا وصي إنك قروح تبدل لي نهر يلا. أولي هو ودنيا دينو ينقص النقطة يوم يتكلم كشرتة. أنت هن إن محل هذا ودني إن هالأبورني مذا؟ تعبره. مروح على هذا واهبو مروح على هذا واهدو مروح على هذا وإن هي بتجارو أديك ربي أديك كسي مروح على هذا أمور جارة. أي هالأبور ككانة. محل نس أرن قرنا تعبر. سو سوغان ترنا يوم بويس أركي مسوي هديستي مسوي هيبة ديستي مسوي هيبة إسجا ربي سي ولا وحويان وارهم وصد حلا الشيك تاي هرتا هدو فوق وما نالهين واني أباها إيا أوغا إيا إهل كيوغو داني واحد دقا بيايا أو نو جرا مجرا لكن مركا لغا تاي وايو أني غني كيوغو وينو والا الكي سيديق محمد نورا أو قربا جوغاني كاسا هال أبورا وهلا أورمو يمي سالو واني كاني سوق عن قبتي مركا وحنا نرى إن الدواء هي بدأ صديق ولكن وليهم بن عملوا ترى صح إن وقت هاي إن نور محمد نور تعبر ما جع مسكين لجماعها إن قرنا نور محمد نور وما جع عاجي لكن تعبر وأنا ناس تكون رعسي وحلا رويل بلا أنا ناسنا وهر بلا جيسة سيدي دلني يردو يرهدان تعبروا إن تعبر محكو جبحي ولا التعبير هرت معنى هذا وحويا اللي بكر موضوع إنه قطام مر وعربية وحلنا وعليا ما التعبير كلمة التعبير بكتميد مرنا وحلنا هذا وحويا تهريب لكن مر كان يطلع قط من وحيا هيد ما صان هالكلمة قوية ذا إنه آخر يتون الله إلى آخر يوم وتهريب ون يرفع بدن صاحب هين وتهريب تي من ملك ما سوي تري ما صدي أنا صاحبني اللي بن عليه لهذا أنا وآخري إنك يوم ما صدي آت ولا جابس ولا تهريب صعبة تان ساس التعبير قبحة. إن وقت هاي كل واحد نبرتين كجتشرنا برنامج كي حساها جار كهلها إيه هالأبور كهير قلي عاودنا نقول عوين السن أو برتين كي مريا. إن حفاتا وما سكلو أش عيلة ولي بقصة دنا ونلو ذا جدنا تعبير يرى تعبير بلي يدنا إن قد قلوا. إن حمد يدنا ساس شكت وش عيل لكن شعيل كواحد كده بنتها وحويا ما صدن يدنا قصة كنت ميت ولي بقصة والله يعني آخر أنت يجا عمر كان صاح حسوس طعن حسوس قارة يقول ربته وحي أهيد ما المعلومة كم إذا بقى إنما بان أنا قال كان أنا هنا كان صاحبنا أنا وشاعات قصص عنا قال كان
تو حركي سو بيا مرة يامبان وحبلي دو مالين مال ما كم إذا بقى أني أنا صاحبنا اللي بان على هذا بقى واحد عادي أنا كو شعات خصوصا أنا بقى تو حركي سان هل بقولها كلا برا بقى إنن بيا مري مكاوت بكي كت بشد بكو تاك تاك نسر يتمر ما شو تاك نين إنن بات تاك نيد إنن تاس بيقول حتى نيد كبعدنا وحكت لها بيتو إن سيدون لفت يد ميل وحبر شابي قوبح برشوك سعتي كبعدنا سيارو نحري سكوت شرطة من نوتر والعلم من دافيني بيه كبعدنا هاي والعلو تانو ونوز كده يربانا والعلو هاي صفولو مالان كتر لها بينا ساوك ترامي توها لكا إستاغا توها لكا سوق روكسي والعلو سوق متى إن تاسو مالان كبعنا لكا إستاغا إن انتوين نقدك تي تانا إن انتي مركي برتي يدو تاغا ما يار لا يارا حضان يارا ورستي لمبر كيدو بي سيسي إن انتي مانو مرك دمانو سبرنا وان حريدني marka dhowr shan intii la hadlay bay ku tiri in nuurow waxaan ahay single mother ama armad ka badina in waa inaan tuba inaan yar oo solos in ku meeqaan gaadhiga ka badina kelmadii aan uga naxay oo tan qisayga sheekato maxaa dhacay baan ku furniinkiina ka dambeeyo ka badina waxa iga sheekaysay in iyadoo caruur la guursaday inaan la baxsaday inta ugu sheekay ka badina inaan ku wajalaayo si fiican ku hayay wada joog u geeyay sawirka qoyskooda inaan ka ahaa looga taagwayay way tana iyada hablaha awgood ay uga timid ninkii ninkii inta qabeed dumarkan iyo inta ismay aqoonin deeninkana walaaleeyay oo inanta reerkan bara u keeno dumashadood ka dhigay halkeeda kama dhinacooda kama soo jeedanayso wuxuu soo maray xaggii hablaheedo marka tocana maxaa hablaayaga leedahay kurma nala dhashaynaadu lama dhalina maxaa hablaayaga leedahay kabacdina inantaas waxa iga sheekaysay inay adduunka ugu necbayd carmalnimada ama single mother-ka inan kastaana ay nacabto inay carmal noqoto laakiin haddana marka ta qaladku ka imaato ragga inantu haday joogdeen inay gaadho inay la furo wax uga dambeeyaan jirin marka hore waxay ka sheegay iyadoo waxa jirta oo kale iyadoona maansada ku jirta dhalinyar fara badan oo arkay soo habeenkii marka sheekeynayeen kelmadada ay ku wanaagsaneyd marka uu ninku reerka yeeshaa maanta la guursayn oo odhan lahaa isagoo isagaa gurigooda jooga odhanaya dadana inankiiba isagoo xawilan ood mooddo inuu sailan ku rakiba walaa hadal sahebalow abii walaa hadlaya heebu koornaya hee qaali hada abihii buu la hadlaya intaas ayaduna ku jirta hahey abihii buu qaali ku leeyahay ka bacdina waxaa jira xifaaltan dharaaruhu waa xisaabtan waqtiga lagu xusi karaayo xawaaraha uu jaraayo intaad xay tahay adduunka maxaa xusni murugo haysto xaalada adag iyo dhibaato xas iyo qodan aasan buuxda maxaa adigoo xaraabe naftaada ku xintay aaka haddana xilligii kalkiisa ku xaadirtay oo inteeda xanaaq cilkaanbi jooga maxaa adigoo xaddhaafa xubii ku riday muquurtun jacayl la xadaadaysan kalgacal la xamaasadaysan xuskaaga ka buuxo loofku habeenkii xiiqsan liilka afkaaga xabiibi yeedhmo xataa aabbaha dhawaaqa xawilan yeedhmada yidhaahda adoo gurigiina xaaqa amaba xoolihiina raacda waxaad weliba xaafadiina jooga waxaad xilihii u qaatay qof karaxayntii u raacday adoo meher ku xalaalin waxaad xaaskii u noqotay xamdaay sababteed wax xifladan ku weydiiyey in aan inantaa qabin buu islaantaydiiyey odaygeygiyow damay noqon walibadooda qaldayn amaba xoolihiina raacda weliba xaafadiina jooga waxaad xilihii u qaatay qof karaxayntii u raacday adoo meher ku xalaalin waxaad xaaskii u noqotay xamtay sababteed waaxay adaan ku dhaafaya adoo kalgacayl xoroobay kashaada jacayl xoreystay xanimo ruux kale dartiisa xiskaa ku qaatay oohin haddana ruuxaad xaggiisa u saartay xaqiiq jacayla ku yidhi xumahayga qaado xambaaraintan adduunka xiqdiya ku haya nacaybba markaa intaas waxaa ka sheekay sun hordhacid ahayd qisaalka naga bilaabaysa anoo xiganaayo sheeko qisadan i xanuujinaysa balaan dhowr xaraf ka sheego siduu xaalkooda sheegay qofkii warkan ii xaqiijiy oo inantii aa markaa raallina way ka tahay waxay tiri dibaahiya dadda hayso barbaare xulan baa istoortay xubiga caashaqa wadaagay xididka dhiiggooda qaaday dareen xubi gaara yeeshay xinjiro uurkooda hoose xameydida beerka jiifta waxaa ku xidhnaa dareenka xawli qalbigooda ruuxda jacayl xarkahooda goostay xilliba xilli sii tarmaayey wuxuu soo xuri dhacaaba xaajadu waxay soo gungaadhay inay isxalaashadaane aroos xulan baa la yeeshay heer baa ku xoroobay guusha xarakada caashaqaa siyaatay xoor iyo caaniyo muquumad ayuu xidid fiican keenay xafladdii arooskaa dhammaatay xilliyo toddobaad dhammaaday xusuus wacan bay ahaydee allow maadna waxa ii
سافر حط وهاي السوق والسات دي لايك وحياة لا وكنا رين لا سوينا سبعة عناي نادي ماشي دبا فتح رفض وشو كبر دم معه تحلي كبر حاولية ama war roob ko ku xoomay dhul uu jiilaal ku xiiray dabadeed xaaruhu ku seexday xubnooluhu wada figaaray xayaabadu ay istaagtay markay xilligooda gaadho ayay la xariir ahayde walee xurmo dhaqan astaysan haddaan gabdhadu mar xisaabsho alla waxay digtay haweenka xulkii hableheenna geeska wixii xaawlay dhex joogta xaq bay u lahayd yartaasi inaan ku idhaa xariiqo adaa ugu mudan xaqiiqe markaan xaalkeeda eegay halkii xaajadu ka gaadhay waxay tiri xuma ma sheegin xad baan u jeclaa dhisnaanta xirinta aqalkayga guusha inaan xididada u aaso xurmi dhaqankii xurmi qoyskayga joogo xakiinkaa qoray horeeto waxaase xumaanta keenay xaqirid aan ii qalmaynin xujiye been aan dhammaanin anaan leh xubsanaayo xixidashada aan arkaayo walow aan samir xigtaystay xantoodana aanan eegin xididkana aan aad u dhowray hadday xanaftani abuurtay anuu xor ilaahay haatan inaan xamilaa karaahi xaafada aniguun i eegta anoo xalqadayda qaata dabadeed xor noqdo istaaga xajiintaaduna i deyso xal baan u arkaa sidaase xutubse noloshaada xooji weliba xaal qaadan maayo xoolana kaa dooni maayo xariir aqalkayga taalla waleeshay xeel ma qaato alaabtii micaa hooyadii soo raacisa waxa kaa qaadan maayo waan kaaga tegaya noloshaada unbal weliba xaal qaadan maayo xoolana kaa dooni maayo xariir aqalkaaga taalla waleeshay xidhan ma qaato intaan xay ahay adduunka anuu ku xigtaysan maayo maxaan ku xigtaystaa waxaan ogaa waa u samaysay anuu ku xigtaysan maayo xumana ku raadin maayo xaajina kolay waayi maayo xanaanana kuguma haysan waxaase xuquuq bidaysay xiniintaad igu eryaysay ku keen xabashad ha deerto bariis xayluunku siisa reerkiinana kala xaraasta adigana xayr ku rabaysa waa tahay waa qiso cajiiba oo inta badan la kulmaa weliba dumarka waxaa laga yaabaa qofku sidaasoo kale ku dhacday caawa inuu shaashada Star TV naga daawanayo isla markaana ay taabatay maansada uu tacabirtirinayo waxaa leeyahay rag iyo dumar badi nolosha meelaha laga soo wada jiro oo dhinaca laga eego waa tahay guntii baynu weli kusii siqaynaaye gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay tacabir waxaan haynaa Riyo iyadana sadii sheegtay wadaniyad iyo weliba dhalinyaradii tahriibtay ayay ka hadlayaan bal wadaniyadnimadii ku haysay iyo qeyradiina aanu mar labaad kula fiirsano maansadan iyaduna waxay soo baxday 2016 bilowgiisii waxaa la Riyo maansada maalintay ugu dhalatay waxay ahayd dhalinyartan reer Hargeysa ama reer Soomaaliyeen aada u tahriibay berg hore iska tahriibi jirin dalcata loo dawi dhaaf jirin ba dhaweed ba waxa dhacday in la garaaco kabacdina waxaan la kulmay hooyo intay ilmaheedii tahriibinateedii tahriibtay lacagtii u dirtay lacag ku dhow $9,000 oo laga cunay haddana lacag kala dirtay oo intii leego haddana laga cunay mar saddexaadkii markay lacagtii iyadoo baadigoogaysa deytay soo amaa ku maqan inta yarinteediio la garaacayo qaar carabi garaacayana qawda ku hayaan fideo laga soo duubay loo keenay islaantiiyee lagu yidhi inantaadii lacagta baa loo baahan yahay $18,000 horna way bixisay haddana $18,000 taanti waa la helaaye ruuxdii inanteeda ayuunbaa kaga weyn markaa dardaaran waxay ka hadlaysaa dareenkaas wuxuu yidhi oga wareyga u xumaataa barbaartee noo ridowda xukuumadda oo ragaada waxay rimiyaan dhibaato yaqiinta raboon ilowno hadduu jini kuu rabaaso tahriibta haddaad u reerto ku riixda naftaada geeri ku raacdahan kaaga dhiilo ku raadisa aayahaaga jidkaa rixinkeysku joogo jidkaa lagu jaray raggeenna jidkaa raaliya aqoon leh jidhkeedii lagu raqiisay jidkaa lagu sii rafaado jidkaa lagu riday barbaarta jeelkee lagu riiqay maanta risiqi eebbaha ku siiyey roobloo kuma seegi doono ru kasta oo aad u aado
انت سيرو حيسي انت الأورا سيرو عليسي انت اسك سيرا باتي مركي رجدي حماتي مركا جيل راح موتي مركي دوني دي ريكوتي مركو خبر كي اسدافي ميان هرق دي بربارتو بدا هرقون كيدا أولي ميان هرقا سهيدة وا مركا مخلصينتي ميان هرقا سهيدة رجدي اين ويسوغيني رعبتي أوبت كان لينين ميان كل ريبين هويو إني ربط دوبي استاكتو مركي لغو يدو حميسو انت الله دوبي رولكا كاميرا لغو سو رسي مقالان كاركاشا مقالاس عرا ووري دوبي بشين إنو ركاسو إنو رتو أو عذابو وليبان نباريا كل ريبو حسوستي سو رب دودا خيجي دلين تا كاكوة دولة دن كريمي دي بالي هدي روضاي تاريبكا إن أمور دلين تي كل ريسي عركي رير كودة بيلشا عركي رير كودة بيلشا arkay dar soo binaysay arkay baabuur riixda roodhey ku cashaynayaane aduu ramad baad dhantahay raxmaan ku indhaha ku fur haduu reer galbeed ku sheegtay inuu nimca rais la yaalo anagu ka rumaysan mayno beentu naga raaridaayo dal baanahay rukunka aastay dad baanahay rabi yaqaana ummado isu soo ruucleeya markuu qoys kala ragaado rafiiq baanahay kalsooni rabbigu hibo gaar siiyey ruuxdan ka fayownay hoose nabad waa raasamaalka rajada aan wada sugayno waxaan ku riyooday maalin Soomaaliland loo rumaystay dunida ruulkeeda oo dhan rikoorka adduunka yaala inay kaliyood rusheyso harkaysoo roobku naashay burcaa reexaan udgoone barbarida kadaha rasaysan boorima rajadeeda awdan sanaag iyo reeska daalo sool iyo raasamaalka daaqa rugtii ganacsiga gabiilay walle ruushuma tallaabo walle rooma uma taariibo anoo beligubad la raaxo bankii reeraha dhex yaalay rugtooda ku waabarisay een waa tahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka quruxda badal leh idcaa wadan daawanayseen waxa gacan ka geystay xariir maxamed koosaari iyo cabdi injineer cabdi qadir habane oo iyagu caawadan muuqaalka quruxda badal leh heegan ugu jiray daawadayaal inaad nala wadaagtaan injineerka barnaamijku waa cabdirashiid cadceed iyo waliba tacabir idinka tigi maayo barnaamijkii gabagabadii walaalkumoo sii siqin maasa qurux badan iyo waliba salaanta u dirayay faamilkii qaraabadii asxaabtii iyo waliba jacaylada kala duwan ayaan tacabir kaga sii tegi doonaa barnaamijkan barnaamij lamid ah aniga iyo bahda Star TV oo isku duwanba waxaan idin leenahay kamera dhali hankaaga oo balmar uu noqo hal abuurka iyo martida barnaamijka hal abuurka hirgalay haya tacabir waxaan kaaga tegayaa oo maasadii quruxda badnayd ee karaamo oo waliba xagga iyo jacaylkii inala sii maraya iyo waliba salaantii intaanad waliba u gudagelin maasada waxaan jecelay inaad salaanta noo soo hormariso ugu horeyn waxaan salaamayaa walaal waadiga umaadsan tahay iyo shaqaalaha dhammaan shaqaalaha Star TV ama muqbaahiyaha Star waxaa kaloo salaamayaa dhammaanta intii magacayga mowqaygaba garanaysa iyo faamiligayga oo ugu horreysa hooyadii macaan Xalimaa Yuusuf Hanfi walaaladay iyo asxaabtaydaba maasadan aan kusoo gabagabeynay barnaamijkeena waxaa la yidhaahdaa karaamo waxay ka sheekaynaysaa qofka karaamadiisa ama dadnimadiisa waxaa dhacday beri dhowe toola dhalinyaro waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan oo jaamacadaha kasoo qalin jabiyo meelahan iska jooga kabacdina haddaad ku tiraa warkaala shaqayso wuxuu koonaya shaqa kastoo tiraa shaqadan daaniga ma waxaasan qabtaa warkaala u dhalan ka shaqee maaniga u dhal maqlaya ka noqdaa warkaala waxaan kala qabo haddana ninkaas waxaa kaloon arkay oyadan aad iga siyaabiyasa niman aan saxaabno fara badan oo labisan oo qurux badan oo waaweyn ba haday toonaan oo aan shaqaynin kabacdina nin baan weydiiyey meelo wuxuu igu yiri aniga ma ku shaqeyn wuxuu ninkan waa af mishaar markii uu fahmi waayey aw markii dambe wuxuu guri waa dadka shaxaata ku nool kabacdi daadagoo lixdaadii la xaas ilaahay ku siiyey oo de karaamaysan walqad ka rabnaa bali aadamad qof ilaahay karaamay ah inaad shaxaad ku noolaato ama af mishaarnimo ku noolaato walaa qurux badan yahay marka maasadu saas ka hadlaysa waxa tiri qof kastaa karaankiisa kulligood dadkayga oo dhan rabbigay ma kala saarin mala kala astaamaysan uu wada karaameeyey qofkastaata si kiishkiisa wuxuu kayd yaraantiisa ku uruurshay xooggiisa ku kalifay naftiisa oo dhan ku kacayay leer kiibar ku kalahay aroor dhowra ayuunbuu ku ceeshaaye nidaab la koobkoobay ama dollar kala nooca ama farasi kooraysan ama kadina xoologu kaymaha mushaaxaya ragu wuxuu u kaba beelay kun habeen u soo jeeday holac iyo kulayl oo dhan dabadaha u koorkooray marna uu kaxdhididkiisa kalxamaha barweydaartay kuraantii daqiiqowday kaashiyahooy ciilka samir iyo dulqaad kaashtay kun haloo karaahaysan ninku koobay noloshiisa dabadeed ku kaaftoomay
وكشقيسني أبيت كيميدان كينين كيكلي يو حلي إن كرور نكرلي كبشرة كقيل بلا تبايات ككافتوما كليه رقلا قوطة غير كي ككينيسن كلمة لكي أكتا وليبا كونتراك موضة كوب شهر العكتيسة أدو كور نكرلي كحد لو كحرقوضة كرامة وحادانتا أدو كاغا يريش كلو كوبا قعلميسو أدو كلابر حافقاتا كارتون نكرلي كرامة وحادانتا أدو كوليغا عيش ولو كتاب كينو صدقة كو كينا يو قف كتية كران كيسا لو كنو لغو كالو كرامة وحادانتا كاريون أدو قاتا كركريستا سوقاغا كفريسي كعتانكا كرسي يو نكرلي كرامة وحادانتا أدو كرباش كاغا كو قبل ده حلاف كاغا كلاد كو بقشوناتي كام تشوكا واحد داما أدو كاري ايك ايك تا تبا باورا كلا الريح ده تبا ده كريش كيسا لقب سادة كرار كيسا ينكو بيري كون كاا قادو كو بفا افتاك وفكا دو كوري مالنا او تكتاو كو تري استرمان تصوى شحاد وبقول كون وكو بديو بقول كون كو ديبو مانت دنيرتين قارب دان واحد واحدتان ما شاء الله نيكاس والله بقرو قبي كورنيان لكن تو كوار شقان كوا ياك على شقي سو حتى راح شقان ما قدونا ان ما تروح قوس دونا ما تروح شقان راح دونا تي لكن لبدا كا كوري قادو بقول كا كون اي ما حسن تاي كوري كاسا لبدا كوخن هين كا كوري شقي سو كو شرفو كورمي نين كو يري كون كا قادو كو دفه افجاح كوسن نين كو يري كدابايسو كبر ويلا كو ديبتي كاسا كان يرا داما كيب كانو كو تابتي دارارون اناد كاشتو اسكو كوب دمان تودبا كوتادا شحاد ليدو كو يكون ويانا كفا كو كرباش ليدا كو عشيري يقان كنتا